gudoomiyaha hore ee gobolka Sanaag ayaa saaka xilka ku wareegay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Sanaag munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ciirgabo ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin xildhibaano ka tirsan golaha guurtida mayirka degmada Ciirgabo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag uqaal waaye iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horreen buu waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hore ee gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo ka warramay waxyaabihii u qabsomay muddadii uu xilka hayay waxyaabaha gobolka u soo kordhay muddadan joogay dee waxa ugu horreysa madaxtooyada ay igu filaado maanta waa ka inaanfacay maxaan ku dhahay haamuhu hay nagu yaraadaane laakiin oxygen wax inoo buuxiyo de maanta diyaar bay noo yihiin jidka u dhaxeeya jidka tabaca xukuumadu waxay u soo yibisay cagaf way noogeyn waa muddadan joognay bay ahayd muddadan joognay oo aanu dhameystirnay waad ogtiin degmada fiqi fuliye dowladdii hoose ayaa loo dhisay saldhigiina waa loo dhisay intaasina waxay hirgashay oo dhamaatay muddadii ilaahay qadaray inaan dhammaan hawlahan sheegay waa dhammaan waa hawl ay dowladdu qabatay ceelasha dhaadheer dayactir fara badan baa lagu sameeyey 22 ceel oo gobolka ku yaala 14 ceel oo gaagaaban oo iyagana nooca la ilaa shaala weeliska ayaa iyagana gobolka ka hirgalay degmooyinka gobolka jooga waxay aad uga cabanayeen berigii hore inaanay kab helin geesta kale gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Sanaag ee xilka la wareegay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay adag oo doorasho lagu jiray waxaan wada shaqaynaynay muddo haddeer umalayn 4 bilood meelaha 3 bilood inay tahay wuxuu ahaa nin aanu wada shaqaynay si wanaagsan oo gobonimo leh oo wada tashi leh ammaantaadu markhaatigeeda halkan uu ka dhacay innagu de mas-uuliyiin soo wada shaqaysa baynu nahay 22 iskuul baa waxna la dhisay waxna la dhammaystiray dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mayirka degmada Ciirgabo Ismaaciil Xaaji Nuur mas-uuliyiin xildhibaano saraakiil waayeel cuqaal kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay waxqabadkii uu qabtay gudoomiyaha xilka wareejiyey reer Ciirgabo halkan aad buu uga hadlay wuxuuna muujiyey kalsooni iyo duco ay u ducayeen Axmed Cismaan Xasan mare saaxiibkeennii hore walaalayaal ducada Allah aqbalo madaxweynaha waxaan leenahay dee reer Ciirgabo rayigiisii waad haysaa wuu ku soo gaaray markii horena adaa keenay mare saaxiibka iminkana adaa bedelay waxaanu rajaynaynaa rabitaankaygii waa laguu sheegay halkaa uu joogay meel ka sarreysa inaad geynaysaa baanu filaynaa bihii hore aad sagootiinaysaan horta injineer Axmed oo halkan wax lagaaga markhaati kacay inaad nin wanaagsan oo waxqabada oo nabadda ka shaqeeya annaguna waan kugu sii ducaynaynaa dad aynu ku sagootiyayno gudoomiyaheennii hore gobolka injineer Axmed Cismaan Xasan oo ah gudoomiyihii waxqabadka gudoomiyihii maamulka dejinta waxaan halkan aan looga wada mara kacay gudoomiyihii hore inuu ku sintan yahay gudoomiyihii nabadda inuu hambalyaynaynaa bada saabkeennii hore baynu sagootiyeynaa runtii waxaynu ka mara kacanaa inuu nin ahaa shaqo wanaagsan waxaanu ka wada shaqaynay nabad iyo horumar iyo wanaag waxaan la qirayaa barasaab 10 barasaab baa halka yimi runtii waxaan isleeyahay barasaabka ugu wanaagsan waa haajitay nina la sagootiyo nina la soo dhaweeyo kal cusubna waa soo dhaweeyeyna oo soo socda ila khalifa hadda xilka lagu wareejiyeyna xilweyn baa hadda la saaray iyadana markhaati baanu ka dhahay gudoomiyaha Axmed injineer Axmed wuxuu la kulmay waqti wanaagsan isaguna waa nin wanaagsan qofka wanaagsani wuxuu la kulmaa xilli wanaagsan run ahaantii intuu joogay gobolka xog badan baanu ka haynay waa sii dhoweyn waa sii shagootiyeynaa bara saabkeennii hore Axmed Cismaan injineer Axmed Cismaan waxaan leenahay wax roon Allah ku gudoonsiiyo si wanaagsan baad noola shaqaysay si wanaagsan baanu ku sangootiyeynaa gudoomiyahani hore waxaan leenahay gudoomiye insha allahu gudoomiye aanu jecelahay baa tahay adna gudoomiye shaqo wanaagsan baanu kaa filaynaa ka imanayana waxaanu leenahay khayr badan iyo wanaag baynu ka filaynaa aan sii sagootiyeynaa gudoomiyeheeni hore oo aad iyo aad uga shaqeeyey nabadda gobolka saabkeenni hore nooga shaqeeyay labadaan ugu jeclayn waxaan ugu jeclayn nabadgelyo iyo horumar labadiiba si fiican buu uga shaqeeyey
وسقوا ميل في عن مرينا ينا إنكوا دايوين ورمني لقي سوالي نجيب تي قبرك أنا وراعيسا رنتي غير سنجنو حلا يسيف عن بينهم كأسو كبع عينايو وحين قرنا ينقفك وحين واقب طيك وحبا ينقبا حتى دعوة ده وح كملت هاي إنه قفك وعن شريك تصيصا وركارنتي قدومي يهرت سقوتين تادو حكولا يهدلكو تاك تاكو وراح تدلالي مدلكو دتكو هوية أبو إلى هيك هذا ديكو عبد الرحمن محمد حديك بلوشة تي في عرقابو محاكو دبي استعمال صمتهل سيادو هشيد انترنت حواريس وسرايو محمد موقتها هنا تكون جوليسان كارتو أبال مرنو أي كميديهين جوري دول يهد يدك لأوقالي يصدا موبايلو ماي فاي جيل أري دهب لعاق يو انترنت بلاشا حتى بس يادوغا من نغوتو طبانكا كون اي جوليستي استعمال أديك يدى شركة دا سومتل سيدا كوهادال انترنت يو اي دهب كاقشوبو اي دهب حيديك هل ابرهال افرقيس مسيب وناكسن